waxaan sameeyay dadku waxay haystaan siyaar oo dib yar hidadoortan ku xiray hidadoor waxay haystaan bay dalka wan xireen laakiin hidadoor baa iyo fankana xoreyn dambana uga baahna ibaan dhawey ina xataa xabad baa lagu qabtaa way maalinta oo nimankii ha askarta ay ku qabto taaga yar sharaan way nimankiina waa way bay noqotay ma wixiisa wixii naasoo nina isku soo raacay hidadoor inaad kalmadda la timaadaan way ma ilaahay baa idinku ogney jirto maya maana waxaan ku yiri caawi aweys baa jira والله بيننا الباب كبحي بانكور هذا عجح هدول كقادي ويدو من بمية واي إن هذا دور بتر كيسة كسمة يسا واي مدة دور بيتر ته ها أنت بوه هذا خلني بدن تح واي بالكورن قسوين كي كاسو مري وقصة ما أنت بطع ورت هذا دور قسوين بدن باي قصو مري واي لكن ميديا لمبا يمبا يمبا يقوم يسنا محي هيدا كاغس وقادو waxaa jirtay hidadoor waxay maalin maalmaha kamida iyimi adigu ilaa labaataniyo nin xaafada biibsigan degana oo wada xidhan khamiis marka dadkeena waa la yiridaa fara badan moogti sideedaba dabadeedna nimankii markay yimaadeen bay waxay igu yidhaahdeen way soo fadhiistay marka inan baanu marka hore wada sheer garan jirna nooda lahayn meesha ismaaciil la yidhaa ismaaciil oo la fadhiyan dabadna uu soo galay waxay idhahdeen waxaa noodayaashii xaafadda markaa waxaa la socda ay afhayeen ka dhigteen inan yaroo dhallinyaro ah oo qoladan garka yaryaree la baxdee admoodeyna diinta ku cusubtaen halkan u dhaafsiisnay dabadnaynankii yaraaba hadalkii joojin waayay marka waxaan ka xanaaqay wuxuu igu yidhi inama yaryar iyo hablo yaryar ayaa aqal soomaaliyada iyo xagga qodobka yare dambe dhistay buu yidhi isla gala marka waxaa ila jooga 11 ciidana oo dadkan maxay ahaydeen hay-adaha qaar baad ku soo qaata malaha mashaariic oo xaalad abuur oo nabadgelyada ilaaliya waxa ilaaliya markaa waa cusbaa marka aniga qudhaydayda igu riday warwar ma garanaysaa marka habeenka aweys bay ahayd dabadeedna wuxuu igu yidhi kelmaddii markuu igu yidhi dee hablaan leh ayuu maan ku yidhi horta kaaga yar sharaan nimankiina waaweyn bay noqotay ma wixiisa wixii naasoo ninaa isku soo raacay hidadoor inaad kelmadda ula timaadaan ma ilaahay baa idinku ogney jirto maya maana waxaan ku yidhi caawi aweys baa jira والله بيننا الباب كبحين بانكور مركا أركتان بو أيان كوري محي هاي ديان وحا أتوا هدين مركا سمبا كبحيسا وي ورتو حيا باي حافظة ماشا أنا نقدق نمال لو قاي هيد وضم إلى هاي وحبا ميلا حافظة ودان موسى عري دكي شقادة لعبا شقالي سيني وي هالكي نقو هنبليين لعيني ورن لعيين محي هاي ديان ta kale taasi mid bay ahayd ta kalena waxay ahayd maalin ciida oo ciid la tukanayo garoonka biibsiga ayaa ninkii allaah raxme uu dhintaye sheekh ahaa makarafoon buu qaatay ma garanayo weligay maan aran intuu makarafoon qaatay buu yidhi waxaanu yanantaa u tagnay intaasoo jeer waxaanu ku nidhi waxaanaad yurub ka keentay xumaanta ee qurunka ee dhaqanka xun naga jooji wayna diideen anta dabadna anaga anaguna salaadii ciida ila gantaalahan deganaynaan salaadii ciida ka nimi ayuun bay dhalinyaradii xaafadda amjaayd mid wadaada halkan ka hadalhayo wuxuu lahaa maxay hayday caynkaas waraa kafta baan u qaata ma salaadii ciidee la ducaysanayee ilaahay la baryayey buu aniga iga dhigta oo waa laga soo dareeran markaa dadkiiba aniga ii sheegaya waxyaabaha aniga ee iga yaabiye fanaaniin baan qoray masa nin fanaana
حمان يقوم يشرتو ريه بالني ما يقوم يشرتو ده وحي فنك أو أهله أيوم با أنا نروح يسونها ده بدنا مركز دبوح عنكو رادر ماشى أنا نيجي عليه ده دول ده قدان توحي ملا دول ده على جهلا سامي قيبس يا حتى سامي قيبس كان ما ينفعن سرينا برد دم من دفع سامي جي كمل هني تدور مركز يقوله هذي وحياة بها يقول ده لا يافك بنا حمي أول بدن باي يقول لا ياف بدنا يوم انت شكاد من دوي دي كشي خيني سيو مر لجيري سهري من بيت الشي وحايا حايا أخينا دو عجيب بيح حرطا وحا نسكو كحسن ان دولة دي سيراي وحايا بلا ما يقصى مرا واي طب دادنا لبقى لو مال لو مالات كلافة لدا ايام مدو حيرا دا ونيو مراقا ملح داكو بدا مسو مركا يقوي يسفهن سيه مسو كويرا ورن انت ماشي دعاية دو قدا واي هكد دعايدين انت ماشي كد دعايد مالنتي دنبنا إنن إمكا نقضي مسؤول دنبو نقضي أو سمر تايم فريو من سود التاد سنبو سوى حل دي سنبو رواتنا الهضل واي ما سيقو تري قبر مركا لندن بيكا سوى حل لسا ما سيقو تري محايا هاي داية ما سيقو تري سهروح ما يوحي سهر قفو حاسك صورتك غشا ما هي وعيبين انت دعايد هلغة داي واي سي تداني قساسين لغويري ما ساكوين محال لغويري عبير ساقو مركسي ويري محال هاي داي وحال ليدي نين برهاد لأعصي ايا ماشا يلغو سمي واي سانكوري موتا سيساسي قبل اندو يسوي دينسا شو مغالدو محال هاي داي أرجع سألك وجوجي. أنا وحمد القبر ما أدى بأنه وقفت بحين هيدايا أنا وحبيبي وجوجي بعنا. أركا وحنا دي تقف في مركز سوق تهاي ذبو. ما البقول قف حكى من يصير. دينا بقولك بقول أنا سو معها. هذه. هذول محوج بوسعتي. كده ود سيرك صار على ذا بوي منشر. صح. مسلي منشر قلنا والله كافر ده. يعني بحين هيدايا أنا بمالي اللي قتري. قرار هالك فرد أو قرار دي وش قيني سيء دولة دو واحد دوني أنا هذا جوا ده صعنة إني شو كان كارك حالي ما هي تعرف تك حالي فرع ولا الباك يجر سوى الرعاية نتي ولا هبة صار بسرعة بس أنت قرار لاسي وقرار دي دولة دو وش قيني سو واحد دوني أنا أركان أنا هذا جوا ده صعنة وين مرك ها أنا جوا واحد نقطة ده براست اللي يسكت لكسكير عليها ما كرنا يسا مركة دل كوريا قاربة سوى عدو يسا سوى كورا بل جدا بوان برتحوني ما انت بدو دل فسوى عدو تنوي دي كان يجي مالكا اللي بتصورة دوري سا واي وحيالا يقصى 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 مرأي بيح آدي يا تتلو ان محايا هاي داية نحن حسوستا ان داد سي اي دي ليه هردو جيشرا الباك وانا شاي مجاهد وانا اسكا تقرا ناد ديال كان لغوصة دا سوى كورا اسكا قيلو عشرة عدو نعم صح نعمتي وحن وحن سمي تكو حيو هايستان سيارو لبير هدادور تنكو حري هدادور بو حريستان بي طلقوان حرين لكن هدادور با يفن كان حرين دنبنا وغا باحنا هدانا دي دوسيتي هايسا مالون والبا عقابات هتا وحلو يجي لبيو تبنك هبين نمو أهل توتيا لبيو تبنك شان الله وحالا وي ماني هب نيركو لبيو تبنك شان مركا هدا تكو حيو حب حيي إن لبيو تبنك دي أي سمدك كالوريجي لاين لا سؤال عادية محايا هايدي قار بيتي ما ديدي ناشا تليفون بانا لغاحظة درحوه لقران ايو وطد لقران ايو مضحة وسير الله والعلا مركا انا مبا يقولي سهري وحان وين اتفهمتو كامرا انا نقمانا هيسان كامرا دا ماشا لغطرة مركي دنبان اوغادي مر دنبان دقور حيرية فاندال خلالدعان مركزو حاجة قاربة أنت يي مي يقولي نقرها عليها سانكو دي هاي ورا عليها دي كاح أديا ما علينا أنا جو واحد حسوس ده دولة ده سبح فليه أي بلها بضان تهاي
oo halkan waxan fadhiyay ee GI Soomaa leh GIS-ka meesha lagu sameeyo ayaa fadhiyay gabadha ay ku tiri ee inamada baa weeydii saaraal ganay faylkaaga uu ku dhayay TR-ki waka alla ma saaraal gan baa weeydii ku tiri san ku jira ha seegtuna walaa waa bil Ramadaan ay saamax san ku jira hada soo tii damaan dhawayo hadashay daaniga ilmaad hadlayne ayinda ku jawaabay waa marka deynan ku jawaabay ma haynay saamax nacamtii waxyaabo yar yar oo aad iyo aad markii hore u gaalinay laakiin waxa igu layaab ka badnaa nimanka intii dadar imaadaan umada ka cuna ee markay maraqa cabaan oo reer jiray milixda ku badan way dabadeedna qaar kale marka tiisan ay ku leeyihiin milix noo keen milixda ku yar way lacabdi waxyaabaha waxyaabaha iga sameeyay iyo saami qayb si kariyo iyo in wadada xaafada aan ka soo galayno marmar maxay haydeen xaafadu ay naga dhigataba maxay haydeen ay oo dhigtaan dhalinyarada xaafada qaar ka mid way midii laakiin iigu yaab ku badan qoraay i timi waxay ku tiri waxaanu doonaynaa inaanu maalinta afka hidareer ku qabanno waayey baan ee afka inaad ku qabato meesheeda laakiin dadku waxba cunayaane oo iibsanayaan dabadeedna meeshii baan xafladii baanu dhignay xafladii markaan dhignay ile meesha waa hudheele ay waxeeda lacagtii ka soo baxday xaflada waa inaad nasiiso san kuri lacagta xaflada ka soo baxday dee maxaa heday meesha muharada raashin baa laga cunaa waxa iigu jawaabay ninkii haddaad cagaha dhulka ka qaadi weydo ninba mey way markii dambe mas-uuliyiintii meesha ay matalayeen baan u sheegay way oon ku yidhi ninkanaad soo dirteen meeshan ma waxaad ugu soo dirteen inuu dee show ka dhigto ilaa qofka showga dhigto baa lacagta qaatee mise inuu maxaa adee marka waa layga kee waxyaabaha iga soo maray aad iyo aad in warbaa jirtay la xiray hata dhowro ciidan u xiray qisadaasi sideed iyaduna u dhacday waxa soo hidareer waan sameeyey laakiin dee anu mujaahidad baan ahay dadkii dalkan usoo halgamiyay dadkii u dhintayna dee dadkii daweynayay ayaan ka mid ahaa dabadeedna maxaa haydayaan hidadhowr waxaan is yiri maadaama ay meel dee imika la sameeyey oo qurux badan tahay mujaahidiintaadi soddon guuradiina tahay mujaahidiintaadii xus ugu qabo 17-kii maxaa hayday Oktoobar dabadeedna waxaan soo diyaariyey sharaabadii baan soo diyaariyey cunadii baan soo diyaariyey kaararkii baan sameeyey kaarar qurux badan ku ugu qaalisanaa ma sagal jid ka soo sameeyey dabadeedna habeennimadii berio kale ay tahay haddaa waa muddo waxaa shaacinayn kaararka bixiyey in dadka siiyey markay tahay maxay haydayeen berio kale xafladii tahay ayaa la yimi waxa laygu yidhi xaflada waa inaad iska deyso dowladda dad ka mid a ay imanayo dadkii iigu dhowaaya way ma saan ku yidhi xafladan dhigayo horta waxaanan u dhigaya miyaad garanaysaa suu yidhi maya saa kordaba iska tagorda intaanay saacadi ka soo wareegin warqad baaba la ii soo dira xidhan nin baa laygu soo dhiibay ku qoran yahay wasiirka arrimaha wasiir xigeenka arrimaha guduhu wasiirka arrimaha guduhu ogyahay maxaygu ogyahay dabadeedna adigu soddon marir ka bacdi waxa ii soo galay maxaa hayay 3 million saraakiil oo saraakiisha ugu sareysa ciidanka marka warqadii oo furoon akhriyo saa kuri warqadana daba socotay sidaan dammaan meesha maanay hudheel ahayn waxbaanu ku cunaynaaye maqladaanu soo doona saa kuri dee waa iska fadhiista warqadii markaan arkay waxaan la hadlay inaan allah raxma u dhintee soolja haysan jiray oo maxamed rashiid la odhan jiray berberiya hargeysa dhexdooduu gaari kula qalin waxaan ku yidhi walaal waxaan u baahanahay marka eeg intaa u dhexaysay waxaan galay xisbiga wadani laakiin layday waaye dee maxaa deen ayaan wadani galay dee markaa anigu ilan gaaray uma gelin xisbi maxaa hayday soomaalilan umaan galay dabadeedna show waxaan waxay ka socotaa xisbigan dagaalkii waa kugu sii batay ha dagaalkii waa igu sii batay
dabadeed waxaan u yeeray maxaa tirshiid baan ku yiri walaal saasa dhacday oo Britoland doonayna ciidan mujaahidiintii xaflad u sameeyo xafladii baa la yidiiday ee warqad baa la yii keenay dabadeedna war saxaafadeed baan sameeyay baashii baan dhigay dabadeed waxaan ku yiri anigu waan sameynayaa xafladan qof waliba 110 qof baa guryahooda ku sameyn kara baan ku yiri maaha meel kaliyatayn loo cayimo dabadeedna subaxdii shantii subaxnimo adu shantii iyo shan iyo afartan miyaad baa telefoon igu soo dhacay walaalo sahra meeshaadii aariyu baa ku xeeran inan baa markaa ila soo hadashay eeriyada digani saan ku aariyu walaal maxaan sameeyay masal la igu yiri maxay hadayaa ma garan Nepal balka waa nimi waxa la igu yiri ma geli kartid saan ku ma heradayana geli karaa ma geli kartid dabadeedna waxa yimi gaarigii hilibkii khudradii wixii sidee da soo adeegay waxa la cidiba ma geli karto waay saan ku sabab masal iyo wiil waxad sameynaysa maxay heday amar baan haysanaa shahaadada wax xisaa marka inaan mujaahidiintina aha taliye ciidana aha bay guulo laab orodo u tago maxay heday wasiirka arimaha gudaha iyo waxa soo saan ku garo wasiirna u tagmaayay maxay heday meeshayda ii sidayna xaflad baan waa babli dad baan xaflad u qabanayay way amar baan haysanaa bal walaal ii diiday marka alaah raxmaan mujaahid bixiya ku hor dhintay miiska saraakiisha hortiisa oo tataaladiisu ka dhisan ninna kuruma la yidhaahba yimid oo yidhi saara meel mujaahid baa joogayna mari halkaasaanu tagnay shirkii jaraa'id iyo saxaafadeedkii ku qabanay waanu iskaga nimid askartii oo deseshantii u yimaadeen taagan aan keegagii iyo cunadii aanu samaynay wixii oo dhan iyo shaah iyo wixii la cunay maxaa haydayaan inaanan anigu qabyaalad garanayn oona waxba ka garanayn waxaa la ii soo diray muuse biixi iyo cabdiraxmaan soolteeko anigu jas waxay iga ahayd un raggii daan daawicinay xaflad u sameeyo xus wax kale igama ahayn waxaanan maxaa haydayaan soo casuumay ibraahim dhegoweyna xataa xabad baa lagu qabtay oo nimanka ahaa askartaad ku qabto markaa waan garan waayey nacamtii marxaladahan dee dadkani soo mareen iyo sida yara dhibta yara dee quriga loogu qabtay waxaa la ii soo diray muuse iyoba iyini iyo cabdiraxmaan soolteeko dabadna waxay ugu dhamaatay waan ku dhashay daanka iska naaro